واتهاي بلي مكنا حاجة دلحيس كأينو يرد دلحيس هنا دولدة مصر أي دوان دبو فرتي متكم إذا أهرام تعان كأ إدل كاسي أو دبو هبين كسعتي تان يكون يسقال بقول الشريف حدن كي دولدة أي دوني سين الطلبة داسي كسو شيء دتو دلحيس يال أذو فربدر محمد حرارة أي بقول قار كم إذا أهرام تدل كمصر وربحين ترى أيونو قد ياري مصر وأدل كمدة دلال كيت كوه التاريخ ذا قديم جا هي عالم كا وحلقونا الناس هاي ذي دنيا وحكي على الله كمدة تضرب ذا معجزه أي الدنيا كا وأمد كمدة تضرب ذا معجزه أي الدنيا أي مصر لو حسستو أهرمتن أركيسان وحي قادتي لباتن سنو إن لديسو وحنيك كوبنيهن إلا لبو دبعشن مليون أو نجح waxaa lagu qiyaasay in dhagax walba qoristiisa iyo dhigistiisu ay qaadatay ilaa 5 daqiiqo. Taariikhyahannada ayaa kumaan kun oo sano kadib wali isku khilaafsan habka xisaabeed ee loo maray dhismayaasha ahraamta dalka Masar. Dhagaxa ugu dheer ee ahraamta Masar dhererkiisu waa 481 feet. Muddo dheer ayuu ahaa dhismaha ugu weyn ee ay dad bini'aadan dhiseen. Taariikhyahannada ayaa aaminsan dadka halkan dhisay in ay yihiin dad mucjiso ah. Taariikhda layaabka leh ee dalkan ayaa midba maalin la dahfurayay goob halkan ilaa 30 km koonfur ka xigta. Waxa ku yaala mid ka mid ah dhismayaasha ahraamta kii ugu horreeyay, kaas oo dhabaha u jeexay dhismayaasha mucjisada ee ahraamta dalka Masar. Waa haramka dhanka sare u dhuuban ee aan sida kuwa kale dheelitirnayn. Haramkan oo leh muuqaal ka duwan kuwa kale. 94 km ee ugu horreysay waxaa loo dhisay xagal 4.5 darajo dadban. Ka hor inta aanan sare loo dhoobin, taasoo kaliftay inuu ka gaabto dhererkii kolkii hore loo qorsheeyay. Waxaa loo dhisay aabihii boqortooyadii 4-aad ee Masar, waxa uuna astaan iyo horodhac u noqday ahraamta kale ee dalkan. Dowladda ayaa dhawaan soo bandhigtay iyada oo dib u habeyn lagu hayay tan iyo bilowgii 60-meeyadii. Dahshuur is a very important archaeological. Deegaankan Dahshuur waa goob muhiim ku ah taariikhda qadiimiga ah. Waxa ku yaalay ilaa 5 haram, labada Senafru, haramka dhuuban iyo ka guduudan, saddex kale ayaa iyaguna aan sidan inooga sii fogeynba. Iminka dadweynaha iyo dalxiisayaasha ayaa loo ogolaaday inay daawadaan oo dhex galaan, iyagoo ugu horreyn ba indhaha dadku qabteen qolfaaf kumanyaal sano ka hor halka lagu aasay. Waa jaranjarooyin dhaadheer oo dhuudhuuban oo ilaa 18 mitir markaad socdaasho ku geynaya ubucda haramkan. Maaha socdaal sahlan weliba xilliyada kulaylaha ah, laakiin dad galay ayaa sheegay inay tahay khibrad lama ilaawaan ah. This is one of the less known. Halkani waa goobaha aan sidaasi loo aqoonin. Waa meel aad u qurux badan. Dhismahani waa mid taariikhi ah, waa mid ku haboon in ay dalxiisayaashu ay soo booqdaan. Afafka hore ee ahraamta Masar waxaa yaala dhagax weyn oo qaybna dad uga eg, qaybna libaax uga eg, oo dadka halkan degan malaha ay ula jeedaan inuu difaac u yahay ahraamta dalka Masar. Qorshaha dhabta ah ee laga lahaa dhismaha ahraamta, qaabka hannaanka loo dhisay iyo qalabkii loo isticmaalay ayaa weli ah sir qarsoon. Maxamed Xaraare, BBC, Qaahira. Masar waxay sheegatay hooyadii adduunka, tolow aabi adduunku ahalkee. Xusuusnow mar walba BBC waxaad ka heli kartaan websaytkayga bbs.com/somali.